معهد الفلق ee barashada quraanka kariimka ayaa xaflad qalin jabin ah u qabtay ardayda dufcadii saddexaad. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaauddiin, maamulka maxadka, waalidiin, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdullaahi Sharif Cusmaan oo ka mid ah culimaauddiinka Soomaaliyeed, Sheekh Cabdullaahi Aadam Maxamed, Macalin Daahir Cabdi Xasan oo ka mid ah macalimiinta maxadka, Cabdi Nuur Maxamed oo ka mid ah waalidiinta ayaa ugu horeyn munaasabadda hadalka jeediyay. Waxaan leeyahay markaa qur'aanku lagama qalin jabiyo. Qur'aanku qalin jabin ma laha. Heerar buu leeyahay qur'aanku. Kolba heeraad uga sii gudbi uun ma ogiye. Intaad qalin jabiso oo aad kitaab tuurto suuqa geli maysid. Waxaa laga rabaa qofka qur'aanka Allah uu ku manaystay oo ilaah qur'aankiisa u baray. Qur'aanka inuu la noolaado intuu adduunka joogo oo uu la falgalo oo socodkiisa iyo hadalkiisa iyo labiskiisa iyo tinjarashadiisu inaa qur'aanka ka muuqato oo dadka uu ka socnaado oo ahlullaahi rasmi ah u noqdo. Marka annagu Soomaali haddaan nahay waxaan ugu badan arday markii hore intay yaryar yihiin waalidiinta iyo macallimiintu ay ku dadaaleen qur'aanku ay bareen, kadibna qur'aanku uusan ka muuqanin jirkooda, muuqaalkooda, hadalkooda, dhaqankooda, xataa timaha say u jaranayaan iyo say u labisanayaan aan waxba kaga duwanayn dadkii kale. Marka saas lama rabo, saas lama rabo. Saa waa kitaab xoornima. Qur'aanka hadduu ilaah ku baray, qur'aankan uu ilaah ku baray, horta nicmo weyn inay tahay waa inaad aqoonsato, ilaah aad uga xamdiso. Kadibna qur'aanka dhaqankiisu rasmi ah waa inaad yeelato oo adigu aad ku dhaqanto qur'aanku. Alfaadiisa markaad barato, qur'aanka aduu kula hadlayaaye hadalkiisa waa inaad barato, waxa uu ku leeyahay qur'aanka waa inaad barato. Oo waxa uu kaa reebay aad ka harto, waxa uu ku dirayana aad samayso. Oo qur'aanka ka muuqdo waa taxarugaad oo dhan uu qur'aanka ka muuqdo, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Markii ay tilmaamaysa caaisha waxay tiri kaana khuluquhu alqur'aan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khuluqiisa wuxuu ahaa qur'aan. Maa qur'aankuusan ku dhaqmayey, qur'aankaasaa ka muuqday jirkiisa iyo dhaqankiisa iyo hadalkiisa oo dhan. Waxaa ammaan idinkugu filan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiidkii halkan idinka mid uu ka akhriyey saxiixu lbukhaari uu ku yaala nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa idinkugu khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Haddii aad barateen waxaa weeyaan qur'aanka barashadiisa abwaab badanaa ku tacalluqda, inaad sii kamishaan ood sii dhammaystirtaan baa maaragtay aan idinku boorinaynaa. Tacliimtiina waa idiin dhimantahay, inaad dadka bartaan waa idiin dhiman tahay oo hadda kadib ayay idiin dhiman tahay. Idinka barashadiinniina weli maaragtaayay hore inaad u socotaan oo aad wixii idinka dhiman aad dhammaystirtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku guuleeyo. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa waalidiintii soo barbaariyey caruurtaas ee soo diyaariyey una soo diyaariyey inay xaadiraan goobta waxbarashada iyo qur'aanka. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa iyagana oon ku mahadinaynaa macadkii ardadan quruxda badan soo diyaariyey, Macad Alfalaq iyo Ustaad Ibraahim, guud ahaan maamulka iyo macalimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu idin siiyey kuwii ku shukriya Allah idinka dhigo, horena Allah idin wado oo maaragtaayay gadaal Ilaahay idin macliyo. Macadku mumayizaadka uu leeyahay waxaa ka mid ah ardayda oo qur'aanka barayo markii ay qur'aanka bartaan inuusan horey isaga sii socda qur'aankii waa xifdidaane aan la dhihin, oo loo diyaarinayo sidii ay dadka wax ku bari lahaayeen oo iyaguna mucallimiin u noqon lahaayeen, iyadoo ay macallim diyaarintaas ay la socoto iyadoon afka looga sharxayn, ee ay la socoto qaab tadbiiqi ah oo ardagu markii uu qur'aankii iyo taxfiidkiisii uu ka gudbo waxaa la sameeyaa. مدير المعهد الأستاذ إبراهيم علي عثمان جزاه الله خيرا أورنتي وحبا نقصو أبا أبلي نقونا صوتها بري
مركز معلن ماذا لجو ديارنا يه وإن رنتي مدة دور بلادا لجو تبارة سال أرضي ذا وحبر الهد أو أرضي عليس أتكو أرق تو أذل تعامل الهد يا دبهان كلمويين كي علماء أي تلمامين وينو شايفين ويكفي لانتهي وعدي يوانو محايا لي وحال الشيق ايوه واللغة الشيقين ايوه واللغة هادل ايوه وارينت الله فرد ايوه يا قرآن كريم كاة لما انت ارضي ذا قاري لما يين ايوه سيدوك الاهمية دو اسكال ليهي قرآن كاة كدد الكيسة يين لغور هايو وحاسا كدر سنة يا اير تاسوء إن بدن أودتك واوين كم إذا أودتك إن واوين أين قصعة النصيحة ذا تانو حيت هاي قرآن ك أغرس كيسا يبرشديسا آدي أدبن وغيرته حلقة يابا والدين فرب بدن وبدن حافظها iyo suuqaqa iyo magaalooyinka in liska joogo oo quraanka aan aad loogu dadaalin haday tahay akhrintiisa iyo xifdigiisa iyo fahankiisa iyo dhan walbaba waa ajeeb leh maxay haysan cudurdaar ah waxay la dib dhacayaan oo xaafadaha in la joogan oo kaliya oo isan quraanka la akhriinayn cudurdaarka ay haysan inda allah tabaaraka wa ta'ala maxayta نصيب الرواي قف مؤمنك وقف قرآنك أخرية قرآنك كد دالة أخرس كيسا يكو عمل فلكي سحل إسك السارة نبي عليه الصلاة والسلام محنو الشيقي قرآن كبري اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه وارددوا قرآنك أخرية بري قيامة وحو إيمانيا dadkii akhriinayay asagoo u ergeynaya u shafeecaya quraanka laba ka bixmaayo inuu ku ergeeyo oo allah atiisa kaaga shafeeco iyo inuu ku dacweeyo wax ka dhaxayo malahan mid kale dugsi hadii la yiraado saddex qaybood oo asaasa waa in macallin markii hore la helaa waa in ardaydii baran lahayd la helaa waalidkiina la helaa midda gaabisku dugsiyeyaashu ay ka jiraan waa dhinaca waalidka dhinaca waalidku aad iyo aad ay dugsiyeyaashu gaabisku ku jiraan oo gaabiskaas hadda ka bacdi waxaan rajaynaynaa muxuu ahaa inaan waalidiintu kor isku soo qaadaan oo dugsiyeyaasha iyo muxuu ahaa xiriir la yeeshaan ay muxuu ahaa kala qayb qaataan sidii muxuu ahaa ardayda iyo macallimiinta iyo dhiirrigelintooda iyo arrintooda isugu galeen midda kale waxa waalidka muxuu ahaa inay wax bartaan oo wax ka qayb galaan quraanka iyo waxaan ugu filan maamadii muxuu ahaa inta ka soo isaagtay ayaan ugu filan maymuun cali xaashi ayaan aad iyo ayaa ugu mahadinayaa iyadana oo tusaale waxay u tahay in waalidku waxna baran karaan ayay tusaale u tahay marka maadaama waqtigu gaban yahay halkaas ku soo gaganeynaya marka ka soo qaybgalkiina muxuu ahaa waalidiin muxuu ahaa macallimiinta iyo culimadaba aad iyo ayaa ugu mahadcelinayaa ardaydana waxaa laga rabaa inay muxuu ahaa qur-aanka hadday dhameeyeen inay horay usii socdaan ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee machad alfalaq macalin ibraahim cali cusmaan machad alfalaq waa machad xaafadda ku yaalla degmada yaqshiid ee magaalada muqdishow si gaar ahaaneed agagaarka xaafadda carafaad dabcan marteen ala fadhideen inta badan way taqaanaa culimada xaafadda marka iyo marti sharafta kaleba marka jazaakum allahu khayra aljazaa marka waa cid kusoo dhaweynaynaa mar walbaba inaan juhdigii marka hore aan u wadnay aan sii laba laabnay insha allahu tacaala diyaar aan u nahay wajazaakum allahu khayra aljazaa waxbarashadan lagama daalo yaraan iyo weynaanna ma laha dad yar yar dad waaweyn hadda meesha waa fadhiyaan si maamayn oo kale waa qof waalidkana ka mid ah ardaydana ka mid ah yaa waalidiintana waa ka mid tahay ardaydana waa ka mid tahay marka
إن الوضع وقف سكدر وتصال جاره تهاي وغير تهاي والد عسيقنا فردية أولادي سنعي فردة يددك مسؤولك كي يهاي وحوى إن واحد سلا برتماعي سلا فردية هذا وغير تهاي لكن إن شاء الله تعالى وحن كترنا إننا ددك هرموتك ونقضى قولد قيب تصنوع عسا يعني كترنا إن شاء الله تعالى مركع عدو البابا إنه سنو حبار شيد آهين واحد اسكا كوبان أما وقت كوأك أما دعو كوأك إنه سنو آهين